qaladu guri kasta way ka qarsan tahay qadaydu kuma yeedhine waxaan idinku yeedhay inaan is aragno aan is xogureysano aan wada tashano oo ciid mubaarak la isticmaalo intaan idinku yeedhay way taawin meesha dollar kala dhaco madaarka buurame bisha shalaad ee kala dambe horteed inuu dhabaado maaha ciid la dhiga kama hadlin run ahaantii ciidii hore halkaan isku yimid waxaanu garanay haddana inaan isku yimidna ciidan waxaanu aragnaynaa isku imaadkeenna in moogtahay aw ku jiro waxyaaba badan oo inoo dalan waan isfursanaynaa waxbaan isku sheegaynaa dhibaatooyin kale isku tilmaamaynaa sidii waxaanu qabsanaynana waa isku tilmaamaynaa marka balha isku warhayn weyn arrintaas maanta qadadu guri kasta way ka qarsan tahay qada idinkuma yeedhine waxaan idinku yeedhay inaan is aragno aan is xoogureysano aan wada tashano oon ciid mubaarak la isticmaalo intaan idinku yeedhay way taawin sida hore loo sheegay meeshan aan degannahay dhibaatooyin badan oo xagga isku gudubka ayaa ka jira dhawaan galbeedkan u kacay waxa weeyaan sidii alla u abuuray ayaa weli dhulku yahay halkan dhadhuusa qulbulan ka dhaadhacayo dee dhibaatadeeda waan garanayaa laakiinse waxa weeyaan halkan marka baki la tegayo siba si way dhaataaye hadda sidii way dhaamtaa laakiinse in la joogteeyo oo wax laga qabto waayo waa mantaqad moogtahay qani ku ah wax soo saarka dariiqii moogtahay jabuuti ka imanayay sidii maalayuhu idinku sheegay maalintii hore waxa weeyaan waa dhammaad waxaa hadhay baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cid cid ay hesho la dhiso dhagaxdhig ma ahay iminka taasna waxaan aad u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhabaado oo dhowr la ku xidhna magaalooyinka kale masalan markuu soo maraya geerisoo kale aan lugheeyo ku xidhno oo garbo dadar ku xidhno oon xariirad ku xidhno oon dhowr meelood kale ku xidhno waddankeennu wax weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona maanta waxaan idiin sheegayaa meesha dollar kala dhaco madaarka buurame bisha shalaad ee kala dambe horteed inuu dhabaado maaha ciid la dhiga kama hadlayo ciid la dhiga kama hadlayo isagoo sidii badaar u dhisan taana ilaahay anagu asturo looguna duceeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah.